السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديعش قيمها بدون كل أنت وناس يكون سودوا على فرنقين تنك سمعني تاليان سرعة تدوات كست كل مدى العيار تلياني وحيك صلى الله بتنفسح اللواء تدوات آذين سند عصب اللواء كن لا تنكو حال أنبقى هذا كل مدى تاليان سرعة وريق شان التونال مالنت أحد إهد oo dhamaan toban kulan hal mar la ciyaaray waxa bilowday kooxda inta milan kulankii ugu horeeyay waxayna 6-2 kaga badiyeen kooxda koratoona daawadayaasha qiimaha badan fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share comment ka marno inta milan 6 gool ku badiyeen ciwaanada waxa qaatay Lautaro Martinez oo hat-trick ama 3 ku toortay wuxuu noqday ciyaareenkii ugu horeeyay tan iyo Mars 2017 oo kooxda inta milan u ciyaaray kaasoo hat-trick dhaliyo hat-trick 3-dan wuxuu ku dhashay ninkan lugta midig lugta bidix iyo soo kala madaxa sidaas waxa ugu dambeysan uu sameeyay Icardi oo Mars 2017 kooxda Atlanta ka dhaliyay hat-trick oo dabcan bidix iyo midig iyo taasta ku dhaliyay madax ku dhaliyay soo kale ciwaanka waxa qayb ka ah daawadayaasha kamid ah Romelu Lukaku oo soo raga gashay xilcaadkan 5 gool Italian sanad caawinaad ka geystay 3 gool kamid wuxuu siiyay saaxiibkiisa lagu magacaabo Lautaro Martinez waa sababta loogu yeer labadan xidig Lula oo dabcan laga wada bandhigooda oo dabcan la isku dara magacyadooda dhinaca kale daawadayaasha kamid ah Romelu Lukaku waxa uu soo raga gashay 7-tankiisa kulan ugu horeeyay kooxda Inter Milan oo u ciyaaray dhamaan tartamada kala duwan wuxuu ku lug yeeshay ciyaarankan 19 gool markii la kala qaado goolashaas waxay noqonayaan 19 gool oo shabaq koobsaday iyo 9 gool oo caawinaad ka geystay soo kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Inter Milan waxay noqdeen naadigii ugu horeeyay Italian Serie A oo sanadku cusub ama kalan daryeerka kulanka koowaad 6 gool iyo ka badan ku badiyaan sidaas waxa hadda ka hor sameeyay Fiorentina sanadii 1919-kii Udinese ayaa kaga badiyeen 6 gool iyo ka badan daawadayaasha qiimaha badan waxa muuqata marka Inter Milan in score weyn ay sameeyeen kulankii Crotone lix gool ay kaga badiyeen in labo soo kale ciwaanada waxaa qayb ka ah kooxda Genoa oo garoonkooda joogta barbardha xaaliyahan waxay la galeen Lazio kulankan Hellenes ku xaqaatay Jerry Immobile oo u soo wargalaysa daawadayaasha qamada sanad kasta bilaabashadiisa inuu shabaq gaarayo todobaad sano ugu dambeysa ninkan waxa uu soo wargashay laga soo bilaabo sanadii 2014 ilaa iminka wuxuu dhaliyay 11 gool markuu kasoo muuqanayo horyaalada kala duwan ee Europe soo kale tan ciyaarankan haatan waxaa loo diiwaangeliyay 150 gool inuu ka dhaliyay 5 tiro Europe ugu caansan wuxuuna ka ciyaaray Italian Serie A Bundesliga ila liiga ayuu ka ciyaaray dhinaca kale kooxda Atlanta ciwaanada qayb ka yihiin kadib markii shalay 5 gool hal ay kaga badiyeen kooxda Sassuolo kulankan ciwaanada waxa qaatay Duvan Zapata oo 9 gool ka dhaliyay kooxda Sassuolo maadaama laba jeer uu shabaq gaaray wadarta guud wuxuu ka dhaliyay Italian Serie A Colombianka kooxda Sassuolo 9 gool waa ciyaareenka saddexaad ee kooxda Sassuolo goolasha ugu badan ka dhaliyay Italian Serie A wuxuuna la mid noqday Gonzalo Higuain iyo Andre Belotti oo kooxdan hore kaga dhaliyay 9 gool kulamada Serie A soo kale kulankan ciwaanada waxa qayb ka ciyaareenka Jarmalka ee daafaca galabka bidix ka ciyaaro Robin Gosens oo dabcan daawadayaasha qiimaha badan tan iyo xilciyaareedka 2019-2020 ilaa iminka dhaliyay 13 gool Italian Serie A wuxuuna la mid yahay Sergio Ramos oo asagana muddadaas ku dhaliyay 13 gool saadaadta Robin Gosens iyo Ramos waa labada daafac ugu goolasha badan 5 tiro Yurub ugu caansan tan iyo bilowgii xilciyaareedka hore dhinaca kale kooxda Napoli ayagoo safar waxay 4 gool halkaga badiyeen kooxda Cagliari kulankan ciwaanada waxaa qaatay Lorenzo Insigne oo gool kulaad dhaliyay qaybii dambe ciyaarta goolkaas wuxuu ahaa midkiisii 96-aad ee uu dhaliyay kooxda Napoli dhamaan tartamada kala duwan wuxuu barbaray legendiga Brazilianka Careca oo hore kooxda Napoli ugu dhaliyay 96 gool haatan Lorenzo Insigne waa ciyaareenka sideedaad ee kooxda Napoli ugu goolasha badan dhinaca kale Fiorentina iyo Bologna waxay kala baxeen barbardha Ebre Viola waxaa loo diiwaan galiyay daawadayaasha qiimaha badan markii ugu horeysay kulan ka tirsan Italian Serie A tan iyo May 2018 oo dabcan aysan sameynin hal shot on target ama hal darbo goosh aysan ku aadin kulankaasna laba sano ka hor waxay la ciyaareen kooxda Cagliari dhinaca kale kooxda Roma oo garoonkooda joogan waxay hal gool Ebre kaga badiyeen naadiga Sampdoria Edin Dzeko guusha siiyay Roma waxay noqdeen xilciyaareedka naadiga dhibcaha ugu badan ku helaan garoonkooda maadaama 20 dhibcood ay ku qaateen garoonkooda Stadio Olimpico kulamadii ay ku ciyaareen 6 gool iyo waxay ku helaan iyo 2 barbardhac sidoo kale kulamadii shalay la ciyaaray waxaa qayb ka ah Spezia garoonkooda joogan waxay hal gool Ebre kaga badisay Hellas Verona halka Parma oo garoonkooda joogan 3 gool Ebre kaga badisay kooxda Torino dhinaca kale AC Milan safar waxay 2 gool Ebre kaga badiyeen kooxda Benevento kulankan ciwaanada waxaa qayb ka noqday ciyaareenka Turkishka Hakan Çalhanoğlu oo kooxda Milan u ciyaaray kulankiisii 150-aad dhamaan tartamada kala duwan ogaada hakan sanadkii aan kasoo gudbin 2020 waa ciyaareenkii Milan ugu saameynta badnaay maadaama 31 gool ku lug yeeshay kulamada Milan u ciyaaray 31 gool markii la kala qaadanay 15 gool asaga shabaq koobsaday 16 gool dabcan caawinaad ka geystay waa ciyaareenkii ugu bandhiga fiicnaa sanadka hore kooxda AC Milan dhinaca kale markii la fiiriyay Milan daawadayaasha qiimaha badan haatan xilciyaareedkan waxa uu soo gashay 4 ciyaartoy oo kala duwan inay dabcan dhaliyaan 4 gool iyo ka badan waxaana liiskan ku biiray Franck Yannick Kessié kadib markii shalay u dhashay gool kulaad ciyaartoydaas waxaa ka mid ah Salah Ibrahim
Ibrahimovic Theo Hernandez iyo Rafael Leao dabcan u soo ragashay mid walba 4 gool ka badan shabaq inuu koobsado waxayna Milan safkooda kaga jiraan kooxaha shantii yurub ugu caansan ka ciyaaraan oo 4 ciyaarto iyo ka badan heystaan oo 4 gool ka badan kulamada horyaalada dhashaan Rafael Leao asagana ciwaanada qayb uu ka wiilkan Portugiiska shala markuu shabaq gaaray wuxuu jiray 22 sano iyo 207 maalmood wuxuu noqday ciyaaraha labaad ee taariikh ahaan AC Milan ugu dhalintay ama ugu da'da yar ee dabcan 10 gool ka badan kooxda Milan u dhalsho waxa dabcan ka da'yar oo kaliya oo xisaabta laba goollaha gaaray ninka lagu magacaabo Alexander Bato oo hadda ka hor markuu Milan u dhalinay Italian Serie A 10 gool dhaliyay asagoo jiray 19 sano iyo 19 maalmood sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan AC Milan haatan 15 kulan oo hor Italian Serie A ciyaaray waxay la imaadeen 37 dhibcood waa dhibcihii ugu badnaa kooxda Milan ay la imaadeen 15 kooda kulan ugu horeysa xilli ciyaareed tan iyo markii la bilaabay xisaabin 3 dhibcood Italian Serie A laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 94-95 bal markaana soo qaadan ugu dambeyntii Juventus iyo dabcan Italian Serie A soo gabagabeeyeen kulamada 15-aad ee shalay la ciyaaray Juve sanadku cusub gool weyn ku furteen waxay 4 gool halka ka badan naadiga u dunaysa kulankan ciwaanad waxaa qaatay Cristiano Ronaldo oo daawadayaash qiimaha badan haatan u soo ragashay sidii diiwaan gashan 15 xilli ciyaareed kala duwan daawadayaash qiimaha badan ciyaareenkan markii la isugu daro goolashiisa heer naadi hal qaran wuxuu ka tilaabaya 20 gool ka tilaaba marka Ronaldo ciyaar maahan in 15 xilli ciyaareed isku xigto xilli ciyaareed kasta 20 gool ka badan uu dhaliyo markii la isugu daro goolashiisa heer naadi hal qaran soo kala CR7 daawadayaash qiimaha badan waxa uu soo ragashay xilli ciyaareedkan 2022 markii lixaad oo kala duwan kulan kasta 2 gool iyo ka badan dhaliyo wuxuu haatan la mid noqday markii la fiish ciyaartooda ka ciyaaran shantii yurub ugu caansan Robert Lewandowski oo asagana u soo ragashay xilli ciyaareedkan 6 kulan oo kala duwan oo kulan kasta markii ugu yartay 2 gool iyo ka badan uu dhalinayo bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan kala sareynta Italian Serie A 15 kulan oo la ciyaaray hoggaanka sida caadiga Milan ku dhagan 15 kulan ee kooxdan ciyaareen waxay la imaadeen 37 dhibcood 15 kaas kulan 11 kulan kamid ay guuleysteen 4 kulan barbardhac ay galeen wax guul dareemaysan la kulmin 34 gool dhaleen waxa laga dhaliyay 16 gool 18 gool banaanka ku taalo kaalinta labaad waxa ku jiray Inter Milan hoggaanka hal dhibic looga hayo 36 dhibcood ay leeyeen Inter Milan 15 kulan ciyaareen waxay guuleysteen 11 kulan kamid 3 kulan barbardhac ay galeen hal kulan waa laga badiyay 4 gool dhaleen waxa laga dhaliyay 19 gool 12 gool banaanka ku taalo kaalin saddexaad waxa ku jirta kooxda kubadda cagta Roma oo 30 dhibcood leh 9 gool banaanka ku taalo afaraad waxa ku jirta Napoli oo 27 dhibcood leh 18 gool banaanka ku taalo shanaad waxa ku jirta Juventus oo 27 dhibcood leh 15 gool banaanka ku taalo Juve 14 kulan ciyaareen daawadayaasha qiimaha badan 7 kulan kamid ay guuleysteen sidoo kale 6 kulan barbardhac ay galeen hal kulan waa laga badiyay 29 gool dhaleen waxa laga dhaliyay 14 gool 15 gool banaanka ku taalo kulanka Juve iyo Napoli u dhiman labadan kooxood ayaga isku celin doona maadaama saddexda dhibcood hore Juve forfeitka lagu siiyay laga soo celiyay Sassuolo ku jiraan kaalinta lixaad u xilnay 26 dhibcood halka kooxda Atalanta ku jirta 7aad Verona waxay ku jiraan 8aad Lazio waxay ku jiraan 9aad oo waxay leeyeen 22 dhibcood markii aan fiirnay saddexda kooxood ee Italian Serie A ugu hooseeyaan waxay kala yihiin Spezia 18aad ku jirta 11 dhibcood leh waxaa la mid ah kooxda Genoa 19aad ku jiraan ayagana waxay leeyeen 11 dhibcood halka dabcan Crotone ku jiraan 20aad ee leeyeen 9 dhibcood hadii aan fiirno daawadayaasha qiimaha badan Italian Serie A dhanka goolasha waxaa ugu badan xogaha kooxaha Inter Milan waxay dhaliyeen 14 gool 15 kulan ciyaareen AC Milan waxay dhaliyeen 34 gool Atalanta waxay dhaliyeen 33 gool Roma waxay dhaliyeen 32 gool Napoli waxay dhaliyeen 32 gool Juve waxay dhaliyeen 19 gool Sassuolo waxay dhaliyeen 27 gool halka Torino dhaliyeen 22 gool Lazio waxay dhaliyeen daawadayaasha qiimaha badan 23 gool hadii aan fiirno kooxda rigoorayaan ugu badan ama gool kulaadka ugu badan shabaq koobsatay waa AC Milan 7 rigoore shabaq koobsadeen Crotone iyo Juventus iyo sidoo kale Roma iyo Sassuolo suwala min 4 gool kulada shabaq koobsadeen halka dabcan kooxaha Inter Milan, Lazio, Torino iyo Hellas Verona ayaa min 3 gool kulad shabaq ay koobsadeen daawadayaasha qiimaha badan Italian Serie A waxa uu ku badashay badan kooxda Juventus oo 97.900 kubada heystaan suwala ku xigan kubada waxa heystaan 97.600 halka Napoli kubada heystaan 96.700 Inter kubada waxa heystaan 92.700 Spezia kubada waxa heystaan 92.500 Serie A waxa uu dhisbay wuxuu kooxda Lazio 48 digniin hal casaan qaateen Isbaashi waxay qaateen 45 digniin 2 casaan, Sampdoria waxay qaateen 43 digniin 2 casaan, Crotone waxay qaateen 40 digniin 3 casaan, Benevento waxay qaateen 38 digniin 2 casaan ay qaateen. Kubadaha joogga sare ku socda labada iskuule bood aerial duel ku waxa ugu bandhig fiican Atlanta oo 98.400 ku guuleystaan, Parma waxay ku guuleystaan 97.900, Juventus waxay ku guuleystaan 96.500, Roma waxay ku guuleystaan 95.900, Sampdoria waxay ku guuleystaan 93.400. Schürrle game-ka Italian Serie A waxa ugu badan kooxda Napoli oo 18.4 darbo ay dhaliyeen kulan walba Atalanta waxay leedahay 16.1 darbo AC Milan waxay leedahay 15.9 darbo Juventus waxay leedahay 15.6 darbo Roma waxay leedahay 15.1 darbo ay dhaliyeen kulan walba
باس اكل السوق حقوق باس حتان بدو يوفنتوس سديتن زديد دبيع سغال بقول كيو باسكت وسحن يحي نابولي باسكت وحسين سديتن زديد دبيع تدو بقول كيبا ساسوالا باسكت وحسين سديتن تدو دبيع حل بقول كيبا انت ميلان باسكت وحسين سديت اللي دبيع تدو بقول كيبا روما باسكت وحسين سديتن افر دبيع افر بقول كيبا بنديق ايطاليا سراد الا امين كداودي عاشق ما بدشن 15 كلان لعيار قيمه الشبكه دو سكورد مركي دن ولا بلغه ايغ وها او سلس اي سي ميلان 6 دبيع سغال هستان 15 كدبيو حل حقوق قيمه يوفنتوس وحيستان 6 دبيع سديتن سغال نابولي وحيستان 6 دبيع سديتن شن روما وحيستان 6 دبيع سديتن لبو اتلانتا وحيستان 6 دبيع سديتن كو بالمركان سو قادنا خوغه ستاتكس كعيارتود لا ديوان غليي ايطاليان سراد جول لانتا وحاو غامينا كريستيانو رونالدو او تدباتكان لبا جير شبق غار و خولاي 14 جول رامولو لوكاكو كخي و خولاي 12 جول هلكا تشيري امابيلي سلات ابراهيموفيتش الا يمن 10 جول وها كخيغان اندري بلوتي او عيار تورينو لوتاري مارتينيز او انتر ميلان iyo soo kala joy bedro ciyaar kaliyari ayagana waxay dhaliyeen min 9 gool halka lewis monreal uu ciyaaray kooxda atlanta oo dhaliyay 8 gool ciyaartooda kale ee jack iyo mkhitaryan isku koox horan oo ciyaarana waxay dhaliyeen min 7 gool nacad shabelinka markii aan fiirin waxa uu xun ciyaaranka lagu magacaabo toneli oo ciyaaray samadoria 9 digniin uu qaatay chabot oo ciyaaray spashi wuxuu qaatay 6 digniin hal casaan waxa la mid ah shatrel oo ciyaaray kooxda benevento in kale markii la fiiriyo tersi oo ciyaaray spashi asagana wuxuu qaatay 5 digniin hal casaan uu qaatay halka adrian rabiot iyo vons ka tirsan 4 digniin hal casaan uu qaatay shot game ka markii aan fiirin Italian Serie A waxa ugu sareysay CR7 xilalis ahaan kuna buuxiray Ronaldo shan darbo ee Juventus u ciyaaro Lorenzo Insigne Napoli wuxuu raasay 3.5 darbo Andre Belotti oo Torino wuxuu raasay 3.4 darbo Lautaro Martinez oo Inter Milan wuxuu raasay 3.5 darbo Eden Hazard wuxuu raasay 3.5 darbo daawadayaasha kuma badan assist ee Italian Serie A waxa isku mid ah 3 ciyaarto imin 6 gool caawiyeen waxay kala yihiin Henning Mkhitaryan Roma ka tirsan Dries Mertens oo Napoli ah Hakan Çalhanoğlu AC Milan markii aan fiirin Alvaro Morata wuxuu caawiyay asagana 5 gool Soriano Bologna wuxuu caawiyay 4 gool dhinaca kala daawadayaasha qiimaha badan Italian Serie A ilaa imin 15 kulan la ciyaaray bandhigga ciyaartooda qiimaha shabakadu isku dhawaal markii laga eego waxa ugu sareeya Cristiano Ronaldo oo Juventus ka tirsan 15 kulan lagu soo bilaabay kulan badal ku soo galay wuxuu heystaa 7.98 Andre Belotti oo Torino 14 kulan ciyaaray wuxuu heystaa 7.7 Theo Hernandez oo ka tirsan kooxda AC Milan 13 kulan ciyaaray ninkan wuxuu heystaa 7.19 10.3 xal ugu qiimeeyo Romelu Lukaku oo dabcan u ciyaaray kooxda Inter Milan asigana 12 kulan lagu soo bilaabay 2 kulan badal ku soo galay wuxuu heystaa 7.4 Hakan Çalhanoğlu oo ka tirsan AC Milan asagana 14 kulan oo ciyaaray kulan lagu soo bilaabay 7.3 heystaa 10.3 lagu qiimeeyo dhanka baaska markii aan fiirin waxa ugu sareeya Manuel Locatelli oo uu ciyaaray kooxda Sassuolo waa ciyaareenka ugu horeeyay xilcaraadkan Italian Serie A kun baas oo dhameystiran sameeyo ilaa iminkan wuxuu sameeyay 1024 baas oo dhameystiran Gianluca Vialli oo ciyaaray kooxda Sassuolo asagana wuxuu sameeyay 915 baas oo gool ku dhahan Danilo oo Juventus wuxuu sameeyay 891 baas oo gool ku dhahan Koulibaly oo dabcan Napoli wuxuu sameeyay 862 baas oo gool ku dhahan Manolas oo ciyaara kooxda Napoli wuxuu sameeyay 804 baas oo gool ku dhahan Giovanni Dolorenzi asagana Napoli wuxuu sameeyay 793 baas oo gool ku dhahan Alessandro Bastoni asagana ka tirsan Inter Milan wuxuu sameeyay 702 baas oo gool ku dhahan Nicola Milankovic oo Fiorentina wuxuu sameeyay 746 baas oo gool ku dhahan Banucci oo ciyaara kooxda Juventus wuxuu sameeyay 741 baas oo gool ku dhahan tobanaad waxaa ku jira Fabian Ruiz oo Napoli ah 728 baas oo gool ku dhahan ayuu sameeyay dhanka kale sheedka mashabaqalash Italian Serie A markii aan fariino daawadayaasha kuma badan 3 gool ay isku mid ah u soo ragashay min 5 kulan shabaqoodana difaacadan waxay kala yihiin Gianluca Donnarumma AC Milan oo ciyaar 14 kulan ciyaaray ninka lagu magacaabo Marco Silvestri oo Verona 15 kulan ciyaaray iyo Lorenzo Montibo oo ka tirsan Benevento oo 15 kulan ciyaaray kala markii aan fariin ninka lagu magacaabo Antonio Mirante oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma 4 kulan ay shabaqis difaacada 11 kulan u ciyaaray Andre Conseglio ka tirsan Sassuolo asagana waxa u soo ragashay 13 kulan u ciyaaray 4 kulan kamid shabaqisna difaacado markii aan fariin daawadayaasha kuma team of the week ama tabadkan kooxda Italian Serie A ugu bandhiga fiican shabakadu uu iskora soo xulatay waxaan soo qaadan karnaa daawadayaasha qiimaha badan goolaha ugu wanaagsan in loo doortay Gianluca Donnarumma AC Milan ka tirsan 8.17 lagu qiimeeyo daafacyadu waxay kala yihiin Magnani oo ka tirsan kooxda Verona oo 8 helay Izzo oo ka tirsan kooxda Torino oo 8.3 helay labada garbood waxay kala yihiin Mario Ru oo Napoli oo 7.3 helay iyo Danilo ka tirsan Juventus oo 8.3 helay qadka dhe waxay kala yihiin Peter Stranisco oo Napoli tabadkan laba gool dhashay oo 9.1 helay ciyaarahan kale lagu magacaabo Fowler oo ka tirsan kooxda Atlanta oo 8.7 helay labada garbood waxay kala yihiin Ronaldo Insigne oo 9.1 helay iyo Federico Chiesa oo Juventus 8.5 helay weerarka waxaa hoggaaminaya Cristiano Ronaldo oo 9.8 helay iyo Lautaro Martinez oo 10.1 helay kaasi oo noqday player of the week ugu dambeyntii aan soo qaadanay Italian Serie A kulamada 16 tabadka la ciyaaray doona lama kala kici doona talyaaniga mashquulkooda oo socondan arbacada la ciyaaray 6 Janaayo kulamada la ciyaar doon dhamaan hal mar la wada ciyaaraa waxaan ugu horeyn doona markii aan fariino kooxda Cagliari oo soo dhaweynaysa Benevento kulan soo gali doona labada ibar doornimo xiliga geeska Afrika waxaa xigi doona daawadayaasha qiimaha badan kulamada soo gali doona shanta garan xiliga geeska Afrika waxaa kamid ah Crotone oo qaabilaysa
Roma, Lazio oo la ciyaarisa Fiorentina, Sampdoria oo soo dhaweynaysa Inter Milan, Sassuolo oo la ciyaarisa Genoa, Torino oo qaabilaysa Verona, halka Atalanta ay la ciyaarisa Parma, sidoo kale tan Bologna waxay la ciyaarisa kooxda Udinese, dhinaca kale Napoli waxay soo dhaweynaysa Spezia kuna xisaab badan soo galdan 8 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka ciyaarta ugu weyn big match AC Milan qaabilaysa Juventus, kulankan wuxuu soo galdan 14:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan falanqayntan ka sameeyeen Italian Serie A daawadayaasha kooxda dabaadka 17 kulamada la ciyaaray intaasan ku soo idlanaa fadlan fiirkiina kadib qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.